طلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام مركبه الرئيسة ضمان تتكرر حاحيات يقول الخطاب مريم با كان نبقى سلامة إنا سلامة إسلام كان نقول سلامة إنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحادو جدا وفتقا مانتا شوغا حاحي ميسان كيس إن حسبكي يا حكومة دي أنا وحبك مغني صارت أنا ساي سقوة النمد أنا سقوة عشان يروح أوي إن أنا كتشوا ابنه باهدا قبل كتان مرات سيبا دقمي كأي تورين كأي دقمي أنا كتر صدى وحان مركا ورئيستي وزارة بيع أنمد وربحنا فربضاً إيو فايل فربضاً وحان كواركي إن ديغان كان بيه إن لغا سمي إيو وحبضاً ليسكو دي إن رياق غاركود فايل قروبين إن غاركود بيه غرار نقدين إن مرار بضاً ريق لسويت تاغي وبرتن كاللغا غاقاقاي إلا عقلاغو قاتي أو رير داد رير أودوين غارين ماي ها dad reer dad mareera intay lacag ay ku soo qaateen oo waliba lacag badan oo triple b ku soo qaateen inay lacagtii iyo iyaguba sida wali ku maqan yihiin baa jirta eedu xagga kale ma aha dhinacyo badan bay jirtaaye horta dad mareer waa inuu dad mareer noqdaa kadaba tagi maayo ما توقعت هذا نبقى عليا وأن أختي رجل سيدا يالي ريرداد مريد أنت هاي لا العقد كذا سوق هذين العقد فراح بدن سوق هذين يجي العقد يوم مالي كسوي هنا أنا كور هين وين شراء أرتى يوم فردي بسوق هذا هدي ريج لسوق هي أو كنتراج لغو سوق هاي أو الماشاء الله سهامين oo intii markuu bartanka joogay laga dhaqaaqay oo idinkaa soo qaatay dib ugu celiya xukuumadihii kala dambeeyey waa isku dayeen inay daad mareer biyo siiyaan laakiin dadka daad mareer isma caawin daadadu waxay tiraahdaa waxaa la caawiyaa dadka iyagu iscaawiya waxaanu rabnaa xukuumadda kulmiya haddaan nahay inaanu idiin furno beej cusub ee uu hoggaaminayo muuse bihi cabdi dadka deegaankan ka soo jeeda anigu oday dhaqameed baan ka soo jeedaa dadka deegaankan ka soo jeeda waxaa lagu yaqaanaa sharaf waxaa lagu yaqaanaa islaweyni waxaa lagu yaqaanaa milku waxaa lagu yaqaanaa karaamo waxaa lagu yaqaanaa inay isu yaqaaniin hormuudkii soomaalila dadka soomaalilandna sidaasuu yaqaanaa haddaan taariikhda dib ugu laabto meelihii xisbullah ka bilaabmatay ee ingiriiska in lagala dagaalamo ka bilaabmay waa tuulooyinkanaynu joognay ninkii xisbullah madaxda ahaana waad garanaysaan maad garanaysaan haa raggii ingiriiska hogaaminayay ee soomaalilan xukumi jiray miyaad garanaysaan halka lahayd raggii xukumi jiray srm raggii sameeyey ee xukumi jiray ee ugu magaca dheeraa meeshay ka soo jeedeen baa deegaankanaanu jeeda war miyaanaysaahay war macid cuqdad qaada ayaa deegaankan ka soo jeeda iyo cid tiraahdo waxbaa laygaga shubtay iyo waxbaan doonayaa miyay deegaankan inay yimaadaan ta waxaan idin leeyahay haddaan waayuhu isbedelin sidii milgaha ahayd iyo sharafta iyo karaamada laydinku yaqaanay waa inaad hore ugu dhaqaaqdaa reerka deegaankan degani lix gobol baa dalku ka tirsan yaho shan gobol bay degaan war miyaanaysaahay
هير سومالي لان او شن قبل دقا لحظة دقمو سومالي لحظة دقمو سومالي لان ميو ترى لحظة قبل ارقاب على دقا او سول بال دقا او تقنير بال دقا او ساحل بال دقا او مرتاح بال دقا او بيان سلاحي ورغبيك كيولا واكوبا كرة سيرة يا وحبان نقام غنيتا يا وانت بدي حساب تمام يا تاي وحنا نقول ورتا وحوس كودي قال تري كا الله بري يا شركة شركة حيوانة انت كا الله بري يا سان ورتا صناعية تاسي وقتا وحان غير يا مدحوينا جمهورية الصومالي لان انتو حكم كاي او تضرب برو كسوغن انت وقوب بضن يا انا كي اوه اللي يا عدة وقوب بضن انا كوزير هان يقول يا ري يقول لي ديانك وحن كهرباء هنا يهران وحا يوحا يوحا يا مشاريعنا وحن اركي وحو يقول امري هنا نسمعيه كالقوي وادام كوغوين واي كوب حدونتو لعق ملايين دولار جاريسا وانا نجي وزير كمالية يا مدحوينو كوضا شقيرين كلا قوي ما بوح تاريخ كايسا مايا تد بلن باتينو اسمه تقنين وعيدة قرأ وارير سلطان لين انا سلطان ايا بقول ايا لباتن ايا شن سنكور تمعي انو دام كردقو نكا بقول ايا شن ايا لباتن ايا سنكور تمعي انو دام ماشا كردقو نير بادي ابوه ونكا المقشير ايا لقو يلي مركو ايا قلشريي هو يدا إيشو أنت على لا إذا قال عندها مسوين أيها هو يدا إيشو ورلو قد أيه صبي تي أيام ما أنت ريال أسكرين إن أو أي كوب واحد دونتو العاقة المسكح دي إنه ما أنت قلي كري مدحوينا جمهورية الصومال لأن سقو حقيق صدي أك خنطة يا باهيل القبر كان تاد مريض وحقوقهم دي لعق عن هيئة كإيمان وأربع مرة يسال فريستا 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 دليل أنا هو هذا الك هذا الك ميسان كيسانا يدنا رنا هي فريستا فريستا ها وبياش تاني بس عدا وأضيال ما أنت أمقرا حيبيدي يا أصلي ذا شان يلا باتنسى انه باشا صالح تبالا مركا هذا القرن تعالى من رولا يا فريست ايه ريار تبلح على وبن ايه دوبر كهان ايه آن بانو اتشع الله يدعونا حكومة كل مية ها ها العوالات مرد السومال لنساء وكدوا لي باهيدا بيود اقران كان إليه وحاد مغشين انان ما انتي وزارة الله ايه مغعابي انان مشروع لي هذا حب ويني ان كل واغنى انان نكسر قرايني مشروع عاسوح نقضي مشروع داتك ايه ديغان كا ايه دالكا با كو افيدنا بيا ان شرين كو ايه تبوشن نظر لها هل كان اي مريان ايه هل كان اي مريان يا هلكنا يا مريا او غيره يا قويس سومالي لاني اي قويس ما قويس كو ايدينيين هلكنا نلو ديدي يا وانا لا كور جيدا عن دي شيغيا ما شدتك كو 10 سنه ولا سو هيستي ان ان بيو جيرين غورت هذا لا كو يو خوغادو او ورنتا غارو ايان او شيغيا ان انا قف سوقا جوجا كلمديسا كرو قادين اي حقيقة اي دمتا اي وحرمتا تاي وقفكو اوغادو ايان اليوم كسو غاضي كو اي توسا مرابع لها يا صوصة صو بورتنا رير هبل ديدي انك ان نلوت شيدا بيو واكون مالك انو نميد ماشنا
waxaanu ugu nimid inaan biyaba jirin. Hadalkaana maqli jirteen? Annagoo dadkiiyo dalka iyo ummaddaba u naxayno, markaanu meesha nimid waxaanu ihi biyahaasi ma jiraan. Dad badan waa nagu colaysteen, laakiin hadda saaxiibaanu kuna runtuna marka hore qofka ma jeclaysto, laakiin marka la ogaado qofku wuu jeclaystaa. waxaa naga go'an maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu gobolkan Daadmeer ugu deeqay lacag aan maaliyadda marin. wasiirka maaliyadda oo budgetka maaliyadda ku jira lacag aan hay-ad laga keenin ee diyaarad gaara ay siday oo ugu deeqay gobolkan Daadmeer oo ah 500,000 oo dollar oo uu amar igu siiyey inaan reer Daadmeer ku geliyo. ma aha warkii suuqa laga sheegi jiray, ma aha beentii iyo dhagdhigii, ma aha waa saxeexay. waxaa kala shaqeeyey oo madaxweynaha dadkii mashruuca nagala shaqeeyey inaan magacooda halkan ka sheego ay tahay guddoomiyaha baanka dhexe, wasiirka deegaanka Shukri, wasiirka maaliyadda iyo xildhibaan Waabeeyo oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. $500,000 lacagtaa gaaraysa ee loogu talagalay deegaankani maanta waxaanu odaygaana dhaariyey ee waxaanu dabcanay inaanu xaflad gaara oo waxaanan sheegayo inta inaan muuminseed wado way ka miisaan weyn tahay inaan si gaara u maamo. laakiin xaatiga laakiin odayga weyn baan la dhaariyey oo yidhi waxaad haysaan sheega khasabeera nagu noqotay inaanu sheegno, laakiin goobteeda iyo meesheeda waxaan qirayaa caaqilka hadalkiisii ahaa in ay biyo badan oo la damcay in deegaankan laga sameeyaa uu tala xumaystay. anagu dad badani waxay ku taliyeen ha laga qodo, dad deegaanka ka soo jeedaana waxay ku taliyeen in laga dhigo riigag. labaduba waa option furan, laakiin sida hadda loo badan yahay waxaanu soo diri doonaa dad aqoonyahanaa oo biyaha baara oo meeshii riig laga helayo iyo meeshii biyo macaan laga helayo gaadha. waxaana noo qorshaysan inay lacagtaasi gaadho Xaaxi oo aynu joogno degmada Oodweyne laftarkeeda iyo Xaaji Saarax. waxaan u malaynayaa waa lacagtii ugu badnayd ee khasnad laga soo saaro ee lagu diwaa ee meel lagu maalgeliyo. qarankana wuxuu u baahan yahay inaynu noqono dad wax wada leh. waxaynu u baahannahay inaynu noqono dad ummad isu timid oo aan loo kala abtirin ee isku abtirsata. waxaynu u baahannahay inaynu noqono dad nabadgelyada ku faana. waxaynu rabnaa in dadka walaalaheena caalamka jooga ina caawinaya inay ina dhex mari karaan. maanta qarniga inagoo joognaa in dadka qaarkii maba dhalaana dhoofaysano kabali war xaggaasaanuba ka filaynay xag kale ka dilaad hadallaan maqlayaa askari baa sidan yeelay, mid baa meel baxay, warbaasha meel baynu ku jahaysnayno cid baynu sar fadhinay, ma waxaynu furaynaa wadooyin kale? miyaanu nahay dadka noocaas? horta miyaanu nahay? waxaan rabaa fariin cad inaad u dirtaan qof kasta oo qarankan ku khaldamaya inuu noqdo qof qarankani og yahay oo maal dembiga uu ka galana uu qofku dhadhamiyo, ee ma aha in qofku intuu sii ordo oo uu soo ordo loo mashxarado. marka la damco tallaabo in laga qaadana qofka in qof kasta oo Soomaaliland dari in uu dhinac asaxa istaago
oo qofka dalkan dhisaya yiraahdo isagaa saxa, war miyaana ballan tusaaxeen? Haddii la damco inuu qaranka nindimiyo oo la damco tallaabo inuu laga qaado oo la yidhaahdo waa reer hebel ka warrama, ma soconaysaa dowladnimadu? Waxaan idin leeyahay wanaagga taageera, xumaanta ha taageerinina. Reer hebelnimadu ma shaqayso. Ninkan Alle Axmed iyo ninka Muuse Ismaaciil ee Ceerigaabe wada dega iyo ninka Warsangale iyo ninka Habar jecla iyagaa wax isu ah ee kuwa jooga maanta xaaxi waxba isu maaha. Roobku mar idinma wada da'o oo abaartu mar idinkuma wada dhacdo oo cudurku mar idinkuma wada dhaco oo colaaddu mar idinkuma wada dhacdo, war meena saaxa? Waxaanu rabnaa inaanu noqono bulsho degma oo qabiile ah oo aan qabiil ahayn ee degmooyin iyo gobol iyo shuraako. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oday saaka ii sheekeeyey inay halkani ahayd meeshii ugu horreysay ee dadka af Soomaaliga ku hadla ee dad aan Soomaali u dhalan yimaadaan oo Caraba oo ay diinta ka asaasaan muddo 250 sannadood ka hor oo ay yimaadeen dad badan oo qabiil kala duwan oo ay magaceedu sidaa ku baxay oo ay noqotay meel diinta laga hogaamiyo ummadda Soomaali afka Soomaaliga ku hadla. Waxaan maanta ka xumahay in xadaaradda noocaasi ay socon weyday oo aad moodid inay dib u socoto. Reer xaaxeed miyaanay ahayn inay xadaaradda intay ku faanaan ay noqdaan dadka Soomaalilan ugu ilbaxsan ama ugu waqtiga dheer xadaaraddoodu, war miyaanay saa inaad ku faantaan? Wuxuu ii sheegay oo kale oday aan saaka waraystay oo 80 jiri inay tahay meeshii ugu horreysay ee ceel laga qoday iyadoo aan toog ahayn oo laas ahayn oo laga gaadhay 250 sannadood ka hor. Raaskiisa uma dhowa aad iyo aad badmays. Wuxuu kaloo ii sheegay oday aan saaka waraystay inay halkani ahayd baraagtii ugu horreysay ee la sibdhiyo ee dadka af Soomaaliga ku hadla sameeyaan in xaaxin laga sameeyey, war miyaanay sidaa ahayd? Ummadda waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan idiin rajaynayaa, sharaf iyo karaamaan idiin rajaynayaa, cisi baan rajaynayaa, ummad wax wada yeelataan idiin rajaynayaa, cadaaladdiinnii oo dib u soo noqotaan rajaynayaa, ummad isku tiirsataan idiin rajaynayaa, cadaaladdii oo aanu wadnaan rajaynayaa, ummadda Soomaaliland meel laga dhiso inaad noqotaan baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.